salaamu caleykum saaxib yaal kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta uga horeyntan muuqaalkeena u gudagelin janalka sabskribe saaro adiga oo qayb nagala noqonaya hegsigeena sanadka cusub bilow filim waxaynu aragnaa laba duuliyo oo dulhae haabayo hawada sare afghanistan isla markaana dagaalyahaanada afghanistan ayaa soo weeraray taasina waxay keentay in ay soo dhacdo diyaaradaha balse labada duuliyo baalshuudaaya deysteen waa ayna ku badbaadeen durbadiina dagaalyahaanadii ayaa halkan yimid iyaga oo soo weeraraya mid ka mid ah ayayna dileen naagtan ayayna ka badbaadi iyadoo bilaawday in ay la dagaalanto waxaana lagu magacaabaa singlar isla markaana singlar hore ayay usoo dhaqaaqday markii dadkani ay ka adkaatay si a caawimaad ee u hesho halkanna waxay ku aragtay kontaynar lagu qoray afka ruushka waxayna isku dayday in ay furto durbareedina dagaaliyaano tiro badan ayaa iyaguna halkaan yimid iyagoo bilaabay in ay soo weeraraan sidoo kale sinklar waa ay la dagaalantay intii tabarteeda ah tirabadnidooda awgeedna waa ay awoodi weyday inay iska xijiso xariifkani ayaana seben afsaar ah ugu dhigay waxa uuna ku dhuftay kontaynarkani albaabkii ayaana furma isla markaana sinklar gudaha ayay soo gashay waayo ma lahan meel ay u baxsato sidaa darteedna waxay rabtaa in ay badbaadiso nolosheeda kanina waxa uu ahaa god dhuulka hoostiisii maraa si aayar aayara ayayna ugu soo degtay jaranjaradani iyada oo kaashanaysa dagaal yahaanaduna weli waa ay daba socdaan dhab ahaantiina baqaarkani waxaa la xiray wakhti hore wax la iftiinsadana ma jiro sinklarna si tartiib tartiiba ayay hore ugu soo dhaqaaqhday waxyaalo badan oo dahsoon ayayna halkani ku aragtay meeshaanin waxaa yaala qalab badan oo tijaabo lagu sameeyey meydka dhakhtarka kaasio muqdo meydkaani in uu yaalay halkaani sanado aada u tiro badan waxaana laga yaabaa asaga laftigiisiba in tijaabo lagu sameeyey sidoo kale warqado badan ayaa miiskaani saaran sida iska cadna tijaabo qarsoon ayaa halkaani lagu sameynayay durubadiina singular kamero yar ayay heshay waa ayna soo qaadatay dagaalyahaanadan waxa ay soo galeen godka halkan ayna ka daareen korontada goobto idinla iftiina ayaa iswada qabsaday sidoo kale waxaynu aragnaa qolol badan oo ka samaysan muraayado waxaana gudihiisa ku jira makhluuq u eg biniaadanka intii dagaalamayeen mid ka mida rasaastii ayaa jibsa qolkaani maqluuqiina dibadii ayuu usoo baxay dagaalyahanado dhanna waxay moodaan inuu dhintay maqluuqani bac ayayna ku dadeen iyagoo bilaabay in ay soo dabagalaan sinklar dhankale maqluuqani waxa uu noqday mid noolkaasi oo ka soo baxay qolkii waxuuna bilaabay inuu si xun oo u laayay dhammaan dagaalyahaanada waxayna la macno tahay noolahani inuu hurdo uu ka soo kacay tijaabadan lina xaqiiqo qorsoon ayaa ka dambaysa sinklarna waxa ay dishay rag badan oo dagaalyahanada ka tirsan iyada oo adeegsanaysa qorigeeda dhankale maqluuqani isagana si xun ayuu u dilayaa qof walbaba isaga gnajirkiisasinglarna waxay isku dayday ina halkaani ay ka baxdo ninkaani ayaana lugteedii ku dhegay balse makluuqii ayaaba qabsaday isaga oo si xun u cunaya singalarna markii ay dibadda ay usoo baxday waxay bilaawday inay si is-dabajooga risaas ugu biloawda makluuqa gudaha ayuunu kusoo noqday waxayna isku dayeysaa inay xirta albaabka makluuqa afkiisa ayaana ku dhegay albaabkii balse singalar waxay awoodisay siladahni in ay ku xirto inta usan soo bixin waxaana dibadda jooga mid ka mid ah dagaalyahanada orod ayuunu isku taabtay markii u arkay makhluuqani singalarna caawimaad ayay raasatayiyado waddadaani soo qaadaysa intii ay socotayna waxa ay la kulantay koox askar ah sarkaal hoog ayaana isu sheegay in iyada iyo duuliyaha kale uu raadinayay durbadiina waxa ay ku wargelisay duuliyaha kale in uu dhintay waxa uuna keenay saldhigooda isla markaana singlar waxay u sheegtay sarkaal hoog inuu ku wargeliyey qooskeeda in ay nooshahay wuxuuna u sheegay inuu mar horeba qooskeeda uu ku wargeliyey dabadna singlar waxa i so aaday jananka meesha jooga iyada oo ku wargelinaysa wax walba oo dhacay iyo maqluuqa wuxuuna u sheegay inaysanba jirin waxaasi ayna isku dhex yaacday dagaalka kadib sidoo kale waxau halkaasi inuusan ku oolin wax baqaar ah ciidamadiisana qatarta dagaalyahanada afghanistan inuusan u bareeri karin naftoodana uu katar uusan gelin karin durbadiina singlar waxa ay ka codsatay inuu dib ugu celiyo gurigeeda balse waa uu ka diiday janankii isagoo u sheegay cidna inaysan halkaana ka tegi doonin wuxuuna gacanta ku hayaa kamirada yar ee singlar ay soo qaaday isla markaana singlar waxa ay kusoo laabatay hoog iyadoo u sheegtay wax walba iyo sababta uu rumaysan la-yahay jananka durbadiina hoog ayaa usoo jeediyay korneylka in ay ogeysiiso warqad ayayna usoo direen sidoo kale dhaqtarada ayay u timid se isu baarto waxayna aragtay ninkii ay ku aragtay godkii ciidamada ayaana gacantii ku soo dhigay hoog ayaana sidoo kale halkaana yimid singilarna waxay u sheegtay hoog arrimaha oo dhan iyo maqluuqa cajiibka ah balse hoog ayaa ku wargeliya haddii ay run sheegayso maxay uu arki waayeen dayax gacmeedka singalar ayaana u sheegtay baqaarkaasi inuu muddo uu xiran yahay luqadda ruushkana ay ku qornayd albaabka dhan kale ninkaani waxa uu yaqaanaa luqadda ruushka waxaana u sheegay in ay ku qoran tahay ha furin mana furi kartid albaabkani si qaldana ayayna u fureen sinlarnwaasheegtay jirn qolal badan waxaana ku dhex jira wax aana bini-aadan aheen waana maqluuqii soo weeraray muuqaalka sosocdee waxaana la tusinayaa jananka isaga oo soo wacaya korneelka wuxuuna ka codsaday <coughs> kamirada inuu ka qaado sinkalar taasina waxa ay ka dhigan tahay inay jirto sir qof walba laga qarinayo sidoo kale dhammaan maqluuqyadii ayaa kasoo toosay godkii waxaana si tartiib tartiib a u bilaabeen inay soo baxaan durbadiina makluuqyadii saldhiggaani ayay soo weerareen waxayna ahaayeen maqluuqyo aada u awood badan waxayna awoodeen inay dilaan qof kasta maqluuqani ayaana soo galay sinklar ayuuna qabsaday isagao carabkiisa ku xajinaya wuxuuna bilaabay inuu indhihiisii ay kasoo baxaan waxyaale cajiiba oo u eg carab ninkaani ayaana ka fujiyey isaga oo ku jaraya saftii si yar makluuqii ayuuna madaxii ka weeraray ugu dambeynna waa uu dilay sidoo kale jananka makhluuqani ayaa soo weeraray waa uuna dhaawacay balse waxa uu bilaabay madaxa in uu ka garaaco huog iyo askartii kale ayaana bilaabay in ay badbaadiyaan jananka iyaga oo kasoo gaaraya makhluuqyada ayaana dilay qaar badan oo askarta kamid ah isla markaana sinklar iyo hoog waxa ay si geesnima dagalama maqluuqyada askartii soo hartayna konteynarkani ayay soo galeen xaalada janadkana aad ayay u xun tahay sababto maqluuqii soo weeraray awi dhammaantoodna waxay bilaabeen in kontaynarkani ay soo wada galaan maqluuqyadiina waxaay guda galeen inay wada qaataan meedadka maqluuqyada ay wada dhasheen iyo askartii xariifkaani ayaana bilaabay inuu u sheego godkaasi inta uu ka og yahay inta uusan dhalin ruushka waxa ay yimaadeen afghanistan iyaga oo qabsanaya dabadna xidig ayaa dhoulkii ku soo dhacay dhawrahaantiina waxa uu ahaa shisheeyedagaaladii bilowdaydhamaadoia waxa laga waayay nin i naag sidoo kale meedad suxun loo gala ayay heleen qof walbana waxa uu rumaystay tani inay tahay fal uu ka dambeeya maqluuqya cajiib a si arrintaasi loo ogaadana aabihii waxa uu soo aday baqaarkaani isaga iyo dhowr ka mid a dadka tuulada markaasina dib may soo noqon aabihii iyo dadkii la socday subaxdii xogtana kontaynarkii ayay ka soo baxeen waxayna arkeen meesha in ay cidlo ee tahay maqluuqyadiina waxa ay qaateen dhammaan meedadka askarta muuqaalkaaan kaayara dhexgalo haddii halkan aada nala soo gaarto weli aadan muuqaalka laike saarin waxaan kaa xodsanayaa inaa muuqaalka awaxayna yimaadeen teennadani waxaanu ku jiray maqhluuq kaasi oo dhintay malaha saaxiibadii waa ay iloobeen inay ka xaystaan dabaddee ninkani waxa uu bilaabay in uu eego isaga oo baaraya makluuqani ilkiisna waxa uu og yahay sidii libaxbadeedka oo kale jirkiisana aad ayuu u adeg yahay taasina waa sabobta makhluuqani aysan wax rasaasa u karin sidoo kalena waxa uu leeyahay unugyada bini aadanka macnaheedu waxaa weeyey makluuqani inuu asal ahaan uu ahaa biniaadan dhan kale janankii markii uu soo celiyay darankiisiiwuxauu sheegayqof in uu yaqaano makhluuqani sidoo kale surdoonka maraykanka horey ay ugu war hayeen baqaarkani waxaana horey u lahaa ciidamada ruushka kamira dayr ayaana laga ogaaday sanadada badan deyex gacmeedka shisheeyaha inuu yimid halkaani taliyaha ruushka ayaana helay waxayna go'aansadeen dian eega shisheeyaha inay u wareejiyaan bani aadanka taasina makhluuqani ayaa ka dhashay isla markaana makhluuqani waxa u yimid in ay tijaabiyaan si u ogaadaan daciftinimadooda incabaar kadibna makluuqani ayaa soo toosay waxa uuna bilaabay qof walbaba inuu soo weeraroaa ayaa ku booday isaga oo bamwoota waa ayna wada qarxeen labadooduna halkan <muchas> ayay ku dhinteen dhimashada jananka kadibna qof walba waxa uu go'aansaday in ay qarxiyaan godkaasi waxayna diyaar u yihiin inay la dagaalamaan maqluuqyada si wada jirayana usoo aadeen dhankii godkaasi iyaga oo diyaarinaya qarax aada u weyn si ay u burburiyaan silamafilaana godkii markii ay soo galeenna maqluuqani ayaa qabsaday hoog singularna waxa ay keliya ee maqashaa codkiisa waxayna u sheegtay in ay badbaadin doonto isla markaana waxay bilaabeen inay usoo baxaan raadintii iyaga oo baadigoob ugu jira dhan kale waxaana la tusinayaa howg isaga oo ku jiro qolkaani makhluuq ayaana halkaani keensaday si uu u cuno durbadiina hoog markii uu soo toosay makhluuqani ayaa soo weeraray isagoo carabkiisa ku qabsanaya balse hoog carabkii ayuuba ka qaniinay walaa qaniiniya qaniinya kaa fujiso ugu dambaynna waa uu dilay sidoo kale singlar intii ay soctay qolkaani weyn ayay timid waxaana ku sugan shisheeyihii kaasoo tijaabooyinka oo dhan lagu sameeyey dhiiggiisa dhan kale makluuqyadaani ayaa soo weeraray iyaga oo mid ka mid a asxaabtii ku yaacaya ugu dambaynna bamkaani ayuu qarxiyey taasina waxa ay keentay qayb ka mid a makhluuqyada in ay baaba'aan goobtao idinna ay burburto askartoo idinna xariifkaani ayaa ka soo haray sinklar iyo hoogna waxa ay yimaadeen wiishkii iyaga oo ka codsada xariifkani inuu kor u u jiido banaanka ayuuna ku sugan yahay dhowr dagaalyahaana ayaana soo weeraray waana uu awoodi waayey in uu saaxiibadii uu caabiyo waayo wiishka meel ayuu ku dhegan yahay gaarigaanin waxa u socdaa dhankiiyo godka dhinaca kale makhluuqani ayaa soo weeraray sinklar iyo asxaabteeda xariifkaani aka mid ka mid ah maqluuqa in uu yahay aabbihii sababtoa maqluuqani waxa uu wataa saacad lamid ah tii uu aabbihii uu watay waxaana iska cad raggi tuuladii la waayay in tijaabo lagu sameeyey maqhluuqyana ay isku bedeleen islamarkaana gaarigani ayaa ku soo dhacay xariifkanina waa uu ku daayay isaga oo dhimanaya singlar iyo hoogna waa ay badbaadeen intii ay soo baxayna waxaynu aragnaa xariifkani in ay gacantii ay ku dhigeen dagaalyahanada iyaga oo raba in ay dilaan balse waa ay kasoo gaareen singlar iyo hoog iyaga oo dilaya qof walba halkaan ayayna bilaabeen inay naftooda